كلي وحن ربينا إرادو سوماليا درسور كاس بربوري عدالة داس بربورتي دور النمي داس بربورتي دي بودسكي دي هي هرومرين تي دي أيا مهمة دينو تحي أو سعودال كادا أنكو سوحنو يسفر كينو وحو كساب سيني سوماليا داس عصوب أو عربنو إنا ديبو سو يقليلنو سوماليا داس عصوب مركا dib soo loo soo yagleelayo dhagaxyo iyo darbiyo la saarsaaray maahan waxa waaye aragtiyo waxa waaye fikrado waxa waaye talooyin sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya siyaasadda marka dawladda ama xukuumadda dan qaran waxay rabtaa oo ay doonaysaa heshiiska Soomaalida oo dastuur ku soo heshiisay hirgelintiisi iyo dhaqangelintiisi ayay doonaysaa marka kulli waxaad la socotaan oo aan u maleynayaa inaad kulligiin ka wada nirsan tihiin xukuumadda markay ay timid waxay bilowday inay mar labaad dib u soo celiso heshiisyadii u dhexeeyay bulshada iyo waxyaabihii masiiriga ahaa ee wada xajoodka u baahnaa oo kamid yahay garsoor garsoorka Soomaaliya in lagu heshiiyo oo hanaan garsoor oo dalku u yeesho waxaad ogtihiin in Soomaalidu ku soo heshiisay kaliya 20 sano muddo ka horeysay aan federaal noqono laakiin sidii federaal loo noqon lahaa dhinaca maaliyadda lama sheegin dhinaca ma taqaanaa garsoorka lama sheegin ama lagu heshiinin in lagu heshiin iska dhaafay lagama wada xajoonin xukuumadda markay timid waxyaabaha ay qabatay bay ka mid tahay marka garsoorku wuxuu u dabranaa muddo dheer dastuurku u dabranaa dastuurna waad ogtihiin waxa waa heshiiskii bulshada Soomaaliyeed waaye uu ku heshiisay nidaamka dowliga ah oo isla qaadanaysa ku heshiinaysa nidaamka dowliga oo marka qayb waa amni amnigiina ka heshiisa waaye waxay ka heshiinaysaa garsoor waxay ka heshiinaysaa maaliyad waxay ka heshiinaysaa khayraadka waxay ka heshiinaysaa caasimadda waxay ka heshiinaysaa yaa muwaadin ah yaanan muwaadin ahayn waxaasoo dhan ayay ka heshiinaysaa hanaan ay ku heshiisay soo saaraysaa garsoorku marka dastuurka si gaar ah ayuu ugu xirnaa waxaan rabaa inaan ii sheego marka jabtarka sagaalaad ama cutubka sagaalaad ee dastuurka ayuu garsoorku ku yimaadaa marka maadaama ay tahay muhiimaddeennu ama waajibkeennu iyo mandaytkeennu yahay inaan horumarino garsoorka Soomaaliya waxaan ku shaqaynaynaa heshiisyadaas hanaankaas inaan horumarino maxaa laga faa'iidayaa marka hadduu garsoorku hagaago aan daqiiqada ugu dambaysa garsoor hadduu hagaago waxaa hagaagtay cadaaladdii waxaa la helay nabadii waxaa la helay hadii nabad la helo ilaa waa la heshiiyey waxaa la helay horumar sidaas isugu xigaa horumar bulsho mid dhaqaale mid dhaqan markaasuu ka dambeynayaa marka Soomaalidu ku heshiiso heshiis macnaheedu dastuurkii ku heshiiso hannaankiisii ku heshiiso bulshadaasu way nabdoobaynaysaa nabaday noqonaysaa oo colaadii nabadii ku bedelaysaa colkii waxay ku bedelaysaa heshiis horumar bay u dhaqaaqaysaa marka bulshadaasu oo jidkii ay saaraysaa marka visionkeenii aragtiyeenu waa sidaas garsoorku wuxuuna gaarsiinayaa marka ugu dambaysa sida garsoorayada adduunka waad ogtihiin ee horumaray ee keeni kara xataa haddii uu yimaado conflict hadduu yimaado ama xiisad hadday kacdo siyaasadeed garsoorka ayaa go-aanka gaara adduunyada oo maxkamadda sare ayaa go-aanka gaarta oo tiraahda annaga laakiin nasiib darro maadaama aanan lahayn garsoor wanaagsan waxaa go-aanka gaari jiray masiirkeenna qoriga iyo cunfiga ayaa go-aan gaari jiray marka garsoor waa asaaska nolosheenna
وعمرش عارفنا إنه مدن قدقنا يعني أساس صح الله ديو سي هرمر ليس هو الله يكرم أوجات وما سنت and